war baba jeeyo jahil ba tahay war muqdisho riski ah waa nin ka dhacsan waa nin waalan waa nin jaahil ah waa nin waxa muqdisho ka jira aan war u haynin disa waxaad igu aflagaadeysay mishada dhexdiisa waa baytullah waxaad igu tilmaamtay inaan ahay qof jaahil ah waxaad igu tilmaamtay qofka inaan xumaan gudbiyo waxaad baba jeey keligiis miyuu sidaan u rudiyay mis qof kala jira muuqaalkan kale ila daawado atooshow jooji gabadha aad meelaha wareejinayso gabadha aad wareejinayso maqaayadaha muqdisho iyo cosmeticsiyada iyo supermarketyada waxaan codsanaynaa inaad joojiso atoosho assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabteeda qaaliga waa salaamantihiin meel walbo dunida daafiyada ka joogtaan waa mar kale walaalkiina xanafi xaji maxamuud oo idinkala hadlaya dhanaana media fadlan haddii aad ku cusubtay channelkayga subscribe ka dhabku si oo share kala dhaafin leegana dhac ku sii dhambaadka ma dhigaalka qoraalka sida uu soo raadaxo shalay haddiina daawan jirtay subscribe laan fadlan maanta inoo saar adigoo maasan gambaleelkana furo si ay ku soo gaaraan muuqaal walbaan soo gelino isku soo noqo ducan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub runtii muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa muuqaal yar oo isoo jiitay oo runtii waa markii ugu horeysay muuqaal baba jeey uu leeyahay aan soo qaato oon rabay in macnaha aan reaction ka bixiyo waa jireen muuqaalo hore aan soo qaatay sidaan jeclahay laakiin muuqaalkan waa ka duwan yahay kuwii hore waxaan arkay baba jeey oo macnaha runtii ka cabanayo wadaad oo khudbada jimcaha daraad ku soo qaatay sababtu maxay tahay marka hore muuqaalka aan daawano kadib ayaan ra'yigeena ka bixin doonaa ma doonayo muuqaalka inaan ku sii dheeraado waxaa jiray sheekh oo masaajid dhexdiisa iga soo aflagaadeeyey aan rabaa inaan u jawaabo ma istakfurullah waa nin sheekh ah uma jawaabayay laakiin aragtideeda ka aadan ayaan rabaa inaan hal iyo laba aan ka dhaho intaana gudagelin muuqaalka hal mar ila daawada sheekhaas masaajidka baba jeey wuxuu yiray sheekh masaajid gudihiisa iga soo aflagaadeeyey ayaan rabaa inaan u jawaabo haddana wuu isqabtay wuxuu yiri maya ma u jawaabayay cilmi iyo akhoona ugu jawaabay yacni ma lihi laakiin intaanan u jawaabin marka hore muuqaalka aan daawano ayuu yiri yacni warka warweyn waay iyo la dhegeysta macnaha baba jeey wadaad ayaa masaajidka dhexdiisa iga soo aflagaadeeyey sida aan ognahay wadaad iyo culumi iyo sheekh dad ma aflagaadeeyaan maahino sababta uu leeyahay baba jeey wadaadkan aniga waa isu aflagaadeeyey weliba masjidka dhexdiisa ayuu iga soo aflagaadeeyey maxay tahay marka sidau sheega muuqaalkan isla daawano waxa uu iga soo dhahay hal mar ila daawada yidhi xaaskaygaan laba filaan u samaynaya war baba jeeyow jaahil baa tahay war muqdisho riskiyaa ka jira war mubeeladiyaa la ysku dilayaa war haddaad xaaskaaga dahab rabto inaad siisanin ula dhuumo anaa runta kuu sheegaya wallaahi muqdisho dhibaa ka jira maanta ninka inta uu madx soo okay wadaadkan horta aniga magiciisa ma aqaano oo magiciisa ma aqaano ilaahayla og inkirmaad ma iga aha mid waa taas tan kale labaad baba jeey wuxuu yidhi wadaad ayaa masjidka dhexdiisa isagoo mimbirka saaran isu aflagaadiyey aflagaadada waa tina marka wadaadka wuxuu yidhi baba jeeyow jaahil baa tahay sababta uu leeyahay baba jeeyow jaahil baa tahay wadaadka maxay tahay sidaa ogtihiin dadkan ee baraha bulshada ku jira youtube leeda ama tiktok leeda nooc walbaata ama fimila ahaadaano mar walba waxay jecel yihiin noloshooda bervatiga iyo tan maxaaldhiijir publica ah wax dhan way isku dhex jiraan ayagii iyo xaaskooda way soo fadhiistaan farxadooda iyo dad kala qaybsadaan haddii ay xumaan dhacda beri hataa haddana xumaantii dadka waa ay la qaybsadaan furoogaad isnacaataa aday dadka haddana furooga la qaybsadaan yacni noloshooda min alif ilaa ya noloshooda maftuux waay waa kitaab furan baraha bulshada dhexdiisa taalo yacni baba jeey mar ma ah laba ma ah xaaskiisa mar walbo uu rabo surprise ama uu keena hadiyad muuqaal uu kasoo duwaa maanta xaaskeyga ayaan surprisekaas u sameeyey mobeelan u gaday asaga ma ah dadkoo dhan oo youtubeleedaa sameeya youtubeleedoo dhan ayaa arrinkaas sameeyey nooc walba ka ahaato ayagoo xaaskooda farxad gelinaya dadka ku xeranna tusinaya in ninkan familkiisa uu mukhlis u yahay xaaskiisa uu jecel yahay gurigiisa iyo beedkiisa iyo familkiisana uu jecel yahay xumaan kale aniga ii muuqata koleytaba male ilaa wanaag mooye
اوكي مركا مركا موخال كان سيدا بين سنين وركينا نوماذن دونا وانين كدع سن وانين والان وانين جاهلا وانين وحا مقدشة كجر انوروهيني ديسا وحد يوقف لغا ديسي مشهد الاحديث هو بيت الله واحد يقول المامتي إن أنا قف جاهل واحد يقول المامتي قف كإن أنا حمام قد بيو واحد يقول المامتي إن أنا حاس كي قبل شيء. أوكي. وانين دعسن وانين جاهل وانين أنور بوهانين واقع أما واحد كجرا سوماليا جارهان عاصمة دا مقدشو. مرك وركان نين وذات علماء علم له تدك أنت وصور استاج مقهضلا. أنا قرأي هان مايا. هدي أي كتبتي شيخو جواب إجماعة منكو أتاك غريزانا يو وحو سمينا يا باب جي هدي أي كتبتي تليفون كي ساهلي كرتا هدي أما قدش جوكت توي هد أما زومالا جوكت إن آواعدو محاقو قد مرويس أو ديواز باب جيو أنيقو نفتادو وبخايو إن أي معنى وحمقرات أي كوحيي ليان حاسكا غانا لبسو غارو داد حاسي داد جرو دادان داد كو حخورينا جرو arinkan waa sameysay ee mar walba ha sameeyeen marka la ha sameeyeen hadii xaaskaaga hadiid aad u gadiyeysid iyo dahab waxaaga si barvaata ku ahaadano gurigaaga ku akaado ee farxadaada il aad jirta xataa waa lagu cayuma ee macna dad kurtiisa keenin in aan saas ugu dhimirsay yahay saaki waxa indheega saare laakiin ani waa markii igu horeysa aan arko sheekh intuu soo istaago oo yiraahdo jaahil baa tahay nolosha ka dhacsan tahay runti aniga sheekh ma dhihi karo waayo culimada maanta joogti sheekh YouTube forum be fi user aad iyo imbe babaji arinkii waa ka xumaaday oo aad buu ugu xanaaqay maxuu yiri macna babaji haye dhaxdad aan ku mashquuliyay taasna waa qalad aad adiga iga gashay ilaahay xaqiisa markii la dhahana waxaan kaaga baahanahay raali gelin bulshada dhexdeeda waxaan kaaga baahanahay raali gelin waa hadii aad tahay qof ku socdo dacwada ilaahay in uu umadiisa u gudbiyo okay babji wuxuu yiri aniga waxay ugu aflagaadeysay mashaad dhexdiisa sida maqleysan xaqoogu leeyahay tan nasteexa ma aheen xad gudub ayay ahayd oo lagu xad gudbay babji waa lagu xad gudbay ninkaan wadaadka sheeganaya ama sheekha ababji waa ku xad gudbay xaqiisa ayuu meel ugu dhaxay noloshiisa ayuu faragashay wadaadadii culimadii aan aqaanin sidaan ma aheen babji wuxuu codsaday asagoo si qurux badan u hadlay in macnaha ilaahay uu cafis weydiisto ninkaas asagana uu cafis weydiisto uu cafi sidoo ilaa nabigeena noo sheegay wuxuu dambiga alla ka gasho ilaahay wuu ka cafiyaa laakiin ka adoonkiisa ka gashay ilaahay kama cafinaayo ilaa adoonka ayaa ka cafin karo shacbaan waa ku jirnaa bil soon waynu ugu soo food leedahay babuje keligis miyuu sidaan u rudiyay mis qof kala jira muuqalkan kale la daawado atoosho jooji gabadha aad meelaha wareejinayso gabadha aad wareejinayso magayadaha muqdisho iyo cosmeticsiyada iyo supermarketyada waxaan codsanaynaa inaad doojiso codosho afarin walaalnimay naga tahay ehelnimay naga tahay khayr miirid bay naga tahay ragga kugu dhowdhow ay kugu xeeran nin walba xaas buu qabaa mana soo bandhigaan xasan tooba kugu dhow xaaskiisa laba arko guriga ayay u joogtaa ay u dhoorsoon tahay gabadha maalinkaad faamilkaydii kala wareegtay ayaa waxaa mas-uul ka noqotay diintayda iyo sharafteyda iyo noloshayda adigaa la wareegay marka gabadhu waa gabadhayni waalidiin baan u nahay atooshow jooji gabadha aad meelaha wareejinayso dadka beejka ku xiran dad fiican rag iyo habeen haweenba waxaan rabnaa inaan baraarujin iyo fariin yar aan u dirno ninka la yiraahdo atoosh yare annaka oo iswadana sida maqlaysan warka ugu dambeeyey beejkan jamaacadu ku xiran ayuu yiri waxaan macnaa u direynaa dhambaal ama war atoosh yare beej ayuu leeyahay youtuberiin way wadaadidii naftirkood fiyuusal raadinooya dar alla ma loo wacdinooyo marka ulojeedka ama macal shaahidka warkeega wuxuu yahay dadka birima geedada ah muxuu sheekhaan u ataag garaystay sida babjay iyo atooshay waxaa jiro waxyaabad ka waaweyn u baahan in laga hadlo dadka loo dhimriyo loo wacdiyo laga waaniyo ayaa jiro rag baa naasa samaystay oo ku jira tiktok
رقبة فوتا سمستي او كجر تيك توك رقبة هاويني مالي مرسو حتى شاشنا صوصار تيك توك كجرو ايغو رك اي ويلبو قاربا عدستي iney nag yihiin ayagoo nin aha shalay naag inay yihiin nin cadaan garabkiisa taagan yahay oo dhahayo ninkeega waa kina qaar badana soo aragnay asagoo nin cadaan lugta u riixriixay dhahayo ninkaana i qaba aniga waxa jira dad fara badan guriye islaameed haysto oo xuquuq ku haysto dadkaas ayaa wacdi u baahan waxa wacdi u baahan dadkan dariiqyada xirxiranay ee dadka bilaa micnada ku dilay ayaa waani i wacdi dhimrin u baahan nin masakiin uryaan ah in nin masakiin iska shaqeysan oo usii xaaskiis wuxuu u gaday ee meelahay aadeen soo duubay kaas uu guri ku raadinayo adiga in aan message dhacdiis soo istaagto asuur diso kaas sheekhnimo iyo culimnimo ma aha waani i wacdina mawadid fayusa raadinusa aniga raayey ma atag gareysanay wadaadkan oo garka soo deystay oo wacdinoy laakiin waxaan leeyahay waxa jiro dad fara badan runtii u baahan in la wacdiyo la waaniyo arinkan dadnu way igaga soo horjeesan karaan dadnu way igu taageeri karaan laakiin anii kana channelkayga dad laga macaayo wiligeena cid macaane laakiin wixii xaq ah waa sheegaa cidii igu jecel way igu jecshay cidii igu nacban way igu nici kartaa aniga wax iga galay male laakiin xaqiiqada waxay tahay birimad geeyada maxaa laga rabaa diinta ayada leemay qabataa dadka birimad geeyada diinta ayaga leemaa loo soo dejiyay hadii uu xukun yahay dawladda hata Soomaali hata dawladda Soomaali birma geeda leeyahay qabta dadka masakiinta ah ayaga leeyahay xukuma ayaga leeyahay dirtoosh lagu xukuma ayaga leeyahay guruubada la xooga ayaga leeyahay la dhaca ayaga leeyahay la masabidana wiliibo waxa jooga gabdha fara badan TikTok ku jira intay xabadka biyo ku soo shabtaa isla soo qaabiyan meesha la fadhiyo habeen iyo maalin xabadka saas ku haayo rag ka hadlaya qabyaalad aya baraha bulshada ka buuxo dadkaas inta soo istaagtay sheekho ma wacdisay qabyaalada ma fiicno ka taga ma tiri gabdhaha is soo qaabiya in aad soo wacdisay ha is qaabinina ilaahay ka baqa ma tiri ee maxaa la dhin jira nimanka naasaha durtay inta tiri wada ilaahay ka baqa wala dhimana ma soo wacdisay adiga dadkaas ayaa wacdi u baahan babuji waa nin aalu salaado iska dugto xato sharan waa nin afgaawno umad ba aan gaarin marka in la isku xad gudbana waa laga fiican yahay diintana noocan ma aha meel yaa looga dhicin muqaalkayga halkaan ayaan ku soo gabagabeynayaa waa idin salaamay meel walba oo dunida daafayda ku jirtiin waxaan ilaahay nabadiino inoo kulanto.